wanaagsan halkani waa ka yeenan qodobada ugu door karoon warka duhur waxaa kamida ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka howlgalo ka dhana ururka al shabaab maanta ka wada deegaanada dhaca bariga gobolka galgaduud hukoomada Puntland oo markii ugu horeysay ka hadashay mowqifka SSC qaatuma ay ka qaateen doorashada maamulka maxkamadda sare ee Puntland oo warka soo saartay go'aankii SSC qaatuma ay ku diiday inay kaga qayb noqoto maamulka Puntland ciidamada dawladda oo howlgalo ka dhana al shabaab ka wada deegaanada dhaca bariga gobolka Shabeellaha dhexe booliska Puntland oo faahfaahin ka bixiyay qasaaraha ka dhashay shilka gaari ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka oo maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay shixnad gargaar ah oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda Yahuuda oo duqaysay ama ba duqayn ku dishay markale 100 ruux oo ku jiray xirro qaxooti oo ku taala Gaza. Iyo booliska dalka Serbia oo awood u adeegsaday inay ku kala ceyriyaan dad dibad baxay ka dhigay caasimada dalka. Wiilkaygiyow, hee, ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese. Ko, bes. Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ile, haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital, SSH. Birimar warad waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig. Marka la dhuhur wanaagsan waa isniin taariikhdan waxay ku beegan tahay 25ka bisha 12aad sanadkan waa 2023 warka dhuhur waxa wada jir u aqrinaya Cabdi Axiis Saciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseena warka dhuhurna waxa soo saaray Axmed Dirir Nuur ee u diyaar garoobay qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan aynu ku bilaawnay ee ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgalo ka dhana al shabaab waxa ay ka wadaan deegaanka dhaca bariga gobolka Galgaduud Farxaan Axmed Cabdi ayaa ka warramaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garabsanaya kooxaha qudirirka ee dadka deegaanka ayaa maanta isku fidiyay deegaanka badan oo dhacay inta u dhaxaysa magaalooyinka Algaras iyo Burjeed oo dhaca bariga gobolka Galgaduud ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamada ka tirsan guutada 24aad ee qaalid bunowliid ee xoogga dalka Soomaaliyeed fadhigoodu yahay Burjeed ayaa howlgalo lagu baadi goobayo kooxda Al-Shabaab oo ay ku tageen deegaanadan waxaana ay sheegeen kooxii halkan ku sugnaa ee isaga arreen markii ay maqleen inay ku soo wajahayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka Dhamme Saalim Umar Ahmed taliyaha ururka 241aad ee guutada 42aad ee Qaalid bin Waliid ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay cagta fuli doonaan si ay u gaaraan deegaanka hor leh oo cadawgu ku sugan yihiin taa ruutan soo baxnay waxaan soo marnay dhul badan oo hadaan ka tilmaami karo biyada iyo meel kaanta ay qowarista ay fadhiisimo u ahayd laakiin laga sifeeyay oo hadda waxaan raadkooda ahayn aan ku soo arag haddana waxaan joognaa ceelkan ceel barran joognaa oo aan biyo u soo doonay aan ku soo marnay damaba maadin ceelkan waxa waa dadkii deegaanka biyo ka cabo laakiin mararka qaarkood biyo ka cabi jireen laakiin ilaa ma hadda iska leh hadda mar walba ay maqlaan ciidanka waa soo dhaqaaqay biyo ma sii fogaadaan marka waa ku maasan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka macawisliida ee deegaanka ee halkan joogo marka aniga iyo taliyamiraas ka soo baxnay waan ilaahay maadiisa oo nagu nabad qabnaa ciil barro joognaa waan sii socon doonaa hadii Allah wado meel kasta lagu sheegana oo kadib tigi doonaa cadaw insha Allah muddo laga joogo muddo 4 bil ah ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya la wareegeen deegaanka Burjeed balse dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa dagaal rogol celis ah waxay ku soo qaadeen 15kii bishii 10aad ee sanadkan kaasi oo jabh hoggaan lagu gaarsiiyay kooxda Al-Shabaab Farxaan Axmed Cabdi kayanan dhusmareeb Hukoomada maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay mowqifka SSC qaatuma ay ka qaadatay doorashada maamulkaasi Saciid Xasan Faarax ayaa soo diray Hukoomada madaxweynaha Puntland
ciidani ayaa markii ugu horeysay cadeysay mowqifkeeda go'aanka ka soo baxay wayaasha dhaqanka iyo maamulka SSC Khatume ee ku saabsanaa 17 xildhibaan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo jawaab ka bixiyay go'aanka SSC Khatume ayaa cadeeyay mowqifka xukuumadda ee ka bixitaanka Khatume iyo xulista xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaasi. Wasiir Maxamed Cabdiwahaab ayaa sheegay in iyada oo la tixgelinayo go'aanka dhaqanka ismada SSC Khatume haddana kala bixida labada dhinac loo mari doono hanaan waafaqsan sharciga iyo nidaamka, taasi oo aan hal maalin ku dhammaan karin ayuu yiri. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in hanaanka kala bixista Puntland iyo SSC uu bilaabman doono doorashada kadib, balse hadda la soo xuli doono xildhibaanada SSC Khatume iyada oo loo marayo habraaca saxiixa ismada ama cuqaasha deegaanadaasi. Hadalka wasiirka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ismada SSC Khatume iyo maamulkuba ay cadeeyeen mowqifkooda ku aadan in aanay sanadka qayb ka ahaan doonin deegaanada Puntland iyo doorashada xildhibaanadana aanay u soo duri doonin. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba wasiiradii horey uga tirsanaan jiray Puntland aanay sanadka qayb ka noqon doonin. Qaraadada waxa weeyaan mas-uuliyiinta dowladda Puntland iyo hay'adaha kala duwan ee dadku waana wada wada jira, waana la wada xiriiraa, wax mashaakil aana ma jiro. Laakiin mas-uuliyad baa dowladda saaran. Hadda haddii go'aankii la qaato liyaa caawa saaha lagu kala baxo, maxaa ka imaan kara hadda dowladdu dhahdo waa yeelo ay ka dhaqaaqdo? Waxaa la wax ciidamo halkaa jooga, waa mashaari qeyr walba ku jiraan, shaqaalaha halkaa jooga, guriga garaadada ku shariyan ciidanka waardiyeynaya mashaar bay dowladda Puntland ka qaataa, wiilka hortaagan waa albaabka ka furaya garaadada. Haddii marka caawiley saasa lagu kala tagay, mas-uuliyad dowladeed ma aha. Dowladda mar walba mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran waxay tahay rabitaanka dadka deegaanka oo odayaasha dhaqanka iyo garaadada ugu horreeya inuu la tixgelinayo oo la leeyahay waa mahadsan tihiin, laakiin sidii la isu waafajilo aan ka shaqeyno baa dastuurka loo tixgelinayaa. Iyimnimada ummadda waa qodobka labaad wuxuu yahay sharcigu ogol yahay hal dad oo keligood meel degan ee inta dhahaan anagu waa tagaynaa isaga ku tagaa. Hadda haddii gobolka bar uu dhaho anigu waa baxayaa, masaami ku hirgelisaa masaasi ku tegaya, maxaa u diiday beri mudugu leh anigu waa baxaynaa, maxaa u diiday beri inay sanaag dhadhaa anigu waa baxaynaa, maxaa u diiday dadkii waa isku darsaday dowladnimada waa shirkad la isku darsaday dadka ka wada dhexaysa oo xeerar la weeyey. Ma qof baa keligii wax oran karaa anigu sheerkayga waa qaatay iyadoon xisaab xir la samayn, sharci la tegin, mootaayo la tegin, maxkamad la tegin, waxba la isku darsan. Qof walba wuxuu qaaday aan la ogeyn, anigu waxayga waa la baxay, waa tuga magaciina waa bedeshay, barnaamijkii isaanbadina waa bedeshay. Ma qof baa oran karaa cadu ganacsi baa laga yaaba inaad leedihiin iyo nisushane see ku dhexga loojiguma ogolaya walaal gacali 17 xildhibaan waa la soo xulayaa, garaadada laftigooda soo xulaya ama cuqaasha soo xulaysa, habraacii loo mari jirana loo maraya wayna imaanayaan. Marka kadib doorashadu ay dhacdo ayaa waxaa la aadayaa sidii hadhow loogu gudbilaa sidii waxa weeyaan shirweyne loo qaba lahaa oo nidaamka odayaasha SSC iyo maamulka SSC ay codsadeen iyo dastuurka Puntland la isu waafajilaa wax loo kala guray. Dhinaca kale, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland oo iyaguna war saxaafadeed soo saaray ayaa waxa ay sheegeen in aan haba yaraatee markaasi lasoo xunin xildhibaano inta laga gaadhayo heshiis, maadaama 20 bisha lagu dhawaaqayo xildhibaanada cusub ee Puntland inta ka horeysa aan wax xulida la samayn ilaa ay heshiis rasmi ah ka gaadhaan musharaxiinta iyo xukuumadda Puntland. Saciid Xasan Faarax Kayanan, wararka Puntland. Isla wararka Puntland ayaynu weli ku guda jirnaa. Maxkamadda sare ee Puntland waxay warka soo saartay go'aankii SSC Khatume ay ku diiday inay qayb ka noqoto doorashada maamulka. Abdullahi Bootan Xidig ayaa ka waramaya. Maxkamadda sare ee maamulka Puntland ayaa warka soo saartay go'aankii ka soo baxay ismada dhaqanka SSC oo maalin ka hor shaaciyay inaysan ka qayb noqon doonin doorashada maamulkaas ayna isaga baxeen. Gudoomiye ku xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Axmed Sheikh Umar Xasan oo qoraal soo saaray ayaa talo sharci ah soo jeediyay kadib go'aankii SSC Khatume. Axmed Sheikh Umar ayaa sheegay in go'aanka ismada uu ka dhiman yahay habraaca loo maro heshiisyada iyo ka bixistooda, kaas oo ah iswaafajinta danaha dhinacyada uu khuseeyo go'aankan. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Puntland ay xaq u leedahay in ay qabsato doorashadeeda maadaama ay go'aanka la soo daaheen ismada SSC Khatume. Ugu dambeyn waxa uu soo jeediyey in ay sii shaqeeyaan 17 xildhibaan ee baarlamaankii shanaad inta iyana arrintooda
laga xalinayo soo xulista xildhibaanada ka imaanaya SSC si kastaba ha ahaatee xaaladda Puntland ayaa ahaatan mid cakirin waxaana isugu darsamay khilaafka doorashada oo aan xal loo helin iyo go'aanka ay qaateen ismada SSC khatumo ciidamada dawladda ayaa howlgal ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka wada deegaanada dhaca bariga gobolka Shabeellada Dhexe Bashiir Cali Daahir ayaa soo warramay ciidamada dawladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo ayaa haatan wada howlgal ballaaran kaasoo ay ka wadaan tuulooyin hoostaga deegaanka Daarunimca oo hoostaga degmada Rumigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe howlgalkan ayaa lagu gol leeyahay in ay ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay gaaraan fariisimada Al-Shabaab ay weerarada kaga soo qaadaan deegaanka Daarunimca kaasoo maalintii shalay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaas weerar ku soo qaadeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada ay ka hortageen weerarkii maalintii shalay ay Al-Shabaab ku soo qaadeen halkaas qasaare aad u xoogna ay gaarsiyeen waxaana haatan ay tilmaameen saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka in ay ugu dambeeyay doonaan goob walba ay galaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee mar walba soo weerara deegaanka Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Abu Karboono oo xiriir aan la sameeyay ayaa wuxuu ii sheegay in ay haatan ay socdaan howlgalladaasi lagu bacsanayo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee mar walba soo weerara deegaanka Daarunimca balse sarkaalkan ayaa wuxuu meesha ka saaray in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaanka Daarunimca taasina ay tahay mid wax kama jiraana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankana haatan tuulooyin hoostaga deegaanka ay howlgal ay ka wadaan ay ku baxsanayaan Al-Shabaab wuxuu caday karaa wax ka jira ma jiraa Al-Shabaab haddaba meel looga bixi karo awoodaho wax weerari karo ma jiraba waxa uu dhihi karaa gobolka Shabeellaha Dhexe ma joogaba filishooyinka Shabaab wax weerari karo ama hadda dhigi la difaac looga bixi kara maba jiraan oo kula gidiyaan cidda warkaas sheegtana war oo cashuur maahan kaasi waxay u joogaan ciidamadu ugu yaraan 20 kiilomitir ka dhaafdaan marka cidda warkaas sheegtay cid warkeer ama kuwa Shabaab la shaqeeyay ama cidaan warkeer u fadhiyaan dhowr jir ayaa deegaanka Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weerar ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kaasoo ay ka hortageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo Bashiir Cali Daahir radio kulmiye Jowhar booliska Puntland waxay faahfaahin ka bixiyeen shilalka gaari ee ka dhaca deegaanada Puntland amaba ka dhacay dabayaaqada sanadkan si dhamaanaya 2023 taliyaha booliska Puntland oo ka warbixiyay shirarka ka dhacay sanadka si dhamaanay 2023 deegaanada Puntland waxa uu sheegay in 17,000 oo shil ay dhaceen kuwaas oo ay ku dhinteen dad markaa tiradoodu ay gaarayso 10 ruux ayna ku dhaawacmeen ku dhawaad 1000 qof taliyuhu waxa uu tilmaamay in inta badan deegaanada Puntland ay ka dhacaan shirarka isagoo markaa ka hadlayay kana warbixinayay shirarka iyo khasaaraha ka dhashayna waxa uu yiri maanta waxa aad ku taashan 2023 waxaan halkan ku soo gudbinaynaa sanadkii hadda dhamaanaya ee warbixintiisii oo ahaa shilalkii khasaara naf iyo maal wixii dhacay bulshooyinka reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya la wadaagno ee waxaan halkan ka bilaabaynaa guud ahaan shilalka ka dhacay deegaanka Puntland waa 17,012 shil baa dhacay guud ahaan way shilalka marka la eego dhimashada sanadkan way ka yartay sanadkii hore sanadkan 104 qof ayaa ku dhintay halka sanadkii hore 78 qof ay ka ahayd ee dhaawaca guud waa 275 ee dhaawaca culus dhaawaca fudna waa 610 gaadiidka halka ku burburay oo hadda aan shaqeynayn waa 894 gaadiid guryaha lagu dhacay iyo mootooyinka guryuhu waa 100 mootada burburtay oo dhibaatada geysatay waa 507 gaari guud ahaan shilalkaasi waxay ahaayeen shilalkii sanadkii ugu dambeeyay ka dhacay deegaanka Puntland marka loo barbardhigo sanadihii la soo dhaafay waxaa dareemaysaa in khasaaruhu aad u yar yahay taasina ay keentay dadaal badan ay dawladdu bixisay wadooyinkii wax laga qabtay waxay gelin badan la sameeyay dadkii wax badan fahmay sanadkii hore marka loo eego sanadkan aad buu shilku u yar yahay waxaan bulshooyinka reer Puntland ka codsanaynaa 900% inay markasta ay muujiyaan taxaddar oo la taxadaro oo shalay baa ogtiin oo shil baa dhacay 3 qof baa ku dhintay soo karkaar buu ka dhacay toddoba dhaxan ee shilalkaasuna maalin iyo habeen way dhacayaan dadku waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan dad feejigan
oo digtoon oo runtii la socda wacyiga gaadiidka ay wataan iska hubiyaan taayirada iyo intaanan gaariga la kaxaysan. Taliyaha booliska Puntland ayuu ahaa oo ka warbixinayay shilalka ka dhacay deegaanada Puntland sanadkan sii dhamaanaya 2023 shilalka oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur. Hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay shixnad gargaar ah oo loogu talagalay in la gaarsiiyo qoysaska degan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, sida warkan ay ku eegayso Salma Xasan Cabdulle. Hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa maanta maamulka gobolka Banaadir ku wareejisay shixnad gargaar ah oo dhan 3800 ah oo loogu talagalay in la gaarsiiyo 150,000 oo qoys ah, kuwaas ay saameysay fatahaadii iyo daadadka El Nino ee saameeyay Muqdisho iyo deegaanada hoostaga. Muqdisho waxaa degan ku dhawaad 3 milyan oo qof ah. Marka loo eego shixnadan, ma aha wax dabooli kara baahida dadka ay saameysay fatahaada, iyadoo ay taasi sii dheertahay dadka ka soo barakacay gobollada shabeelooyinka oo daafaha Muqdisho soo deegaansaday. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa gargaarkan ku wareejiyay gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Cabdicasiis Cismaan Maxamed, isagoo ballanqaaday in gargaarkan dadkii u baahnaa ay gaarsiin doonaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa halkan gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee gobolka Banaadir arrimaha gargaarka ee maaraynta musiibooyinka, agaasima Sahra oo sodma u qaabilsan arrimaha gargaarka. Waxaan mudane gudoomiye rabnaa inaan ku sheegno inaan idiin hayno raashin gaaraya ilaa iyo 3,800 oo tan, kaasoo runtii u dhigmo ilaa iyo 150,000 oo qoys. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir culays weyn ayaa ka jiro, waan ognahay inay gobolka Banaadir dad badan ku soo barakaceen, kuwaasoo gobollada ka soo barakacay, kuwaasoo ay soo qaxisay El Niinadu oo ay saameysay El Niinadii iyo fatahadii ay saameeyeen, iyadoo markii hore dadba dad dhibaatoon ay joogaan. Mudane gudoomiye, waxaan idinkaaga dambaynaa dadka gobolka Banaadir ee wax la siinayo ee nugul ee u baahan inay idinku soo qortaan, soo diyaarisaan. Hay'adda Sodma waxay idinkala shaqayn doontaa inay idinku kormeerto oo ay dadkaasi in wixii loogu talagalay la gaarsiiyey ay daba socoto. Waxaan aad iyo aad idinkugu dadaarmaynaa in dadkaasi si cadaalad wax loo gaarsiiyo, in laga ilaalsho inay xoolahaasi ummadda ay soo sadaqaysatay sidii loogu talagalay u gaaraan. Si kastaba ha ahaatee, bilihii la soo dhaafay Soomaaliya waxaa ka daayay roobabka dayrta ee saameeyay kumanaan qoys, iyadoo in ka badan 100 qofna ay ku ninteen. Halka warkaasi duurad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imikan akhbaaraadka dibadda, booliska dalka Serbia ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsaday dibadbaxyaal caraysna oo magaalada caasimadda ee Belgrade ka dhigayay dibadbaxyo. Dibadbaxyaasha oo ka caraysan natiijada doorashada toddobaadkii hore ka dhacday dalkaas ayaa burburiyay xarumo ganacsi oo ku yaalla magaalada caasimadda oo ah waddanka ee Belgrade. Xubnahan abaabulayay banaanbaxa waxay sheegeen in doorashada lagu shubtay waxa ayna markaa xirteen wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Belgrade. Waxay tilmaameen in musuqmaasuq uu ka dhacay doorashada natiijaduna aysan ahayn mid la aqbali karo. Ciidamada ka hortaga rabshadaha ayaana adeegsanayay awooddooda si ay u joojiyaan dibadbaxyada oo qaarkood xiray wadooyinka, hakiyeyna isu socodka dadka iyo gaadiidka. Ugu dambeyntiina, wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in inta la xaqiijiyay 70 ruux oo rayid ah ay ku geeriyoodeen kadib duqeyn diyaaradaha Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza. Warbaahinta gudaha Falastiin ayaa sheegtay in tirada dadka waxyeeladu soo gaartay duqeynta ka dhacday xerada Al-Maqashi ay sii kordhi karto. Dad badan oo kale ayaa ku dhaawacmay duqeynta ka dhacday Gaza, waxaana loo qaaday xarumaha caafimaadka. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay baarayaan weerarka ka dhacay xerada ay barakacyaashu degan yihiin. Warkii duurad kala socoteen ka yeenan Muqdisho waa inagii intaareystaal.